aba dhamaystiran hufan oo la soo xulay kaligiisho radio hiiraan weyn udub dhaxaadka warbaahinta maqalka yagu idii soo gaaray kuna soo dhawaada warka duhurnimo qodobada aad ku maqli doontaan warka yagana waxa kamid ah maamulka Jubaland oo wafdi xal raadin ah u diray degmada Luuq ee gobolka Gedo ee ka dhaceen dagaal sababay qasaare badan ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo weeraray saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Qeycad ee gobolka Mudug shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo lagu ansixiyay laba qodob oo muhiim u ah dawladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Puntland oo warka soo saaray hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriiray wadahadalada dib loo furayo ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgal ay ku aruurinayaan indhashareerka iyo ciimaamadaha ciyaartoyda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo lagu abaalmariyay koobkii ay dhawaan ku guuleysteen dibaddana waxaad ku maqli doontaan ciidamada Israa'iil oo tobanaan Falastiiniyiin ah maanta ku dilay marinka Gaza soo gudbinta warkan waxaa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba waa qamiis 11 bisha 10aad 2024 Cabdiraxmaan Macalin Muuse iyo Sahre Gabra ayaa soo jeedinaya ay ku soo dhawaada qodobada hore u maqasheen oo inta ka faafasan aynagu bilowne maamulka Jubaland ayaa wafdi xal raadin ah u diray degmada Luuq oo ay dhawaan ku dagaalameen milishiya beeleedkaasi oo sababay khasaare fara badan Yaasin Cali Axmed ayaa warbixinta warkani soo koobaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah maamulka Jubaland waxaa ka baxay wafdi heer wasiirra way magacaabeen madax loogu sareeyay maamulka Jubaland si xaalad nabadeed loogu soo dabaalo degmada Luuq ee gobolka Gedo oo dhawaan ay ka dhacayeen dagaal ahli ah madaxda maamulka Jubaland waxay ka tacsiyeen dadkii ku geeriyooday kuwii ku dhaawacmay dagaalka shalay ka dhacay magaaladaas iyagoo sheegay inay dadina ka shaqeyn doonaan sidii loo kala dhaxgal lahaa beelaha halkaas ku dagaalamaya wasiirro ay dawladda Jubaland u magacaawday ee wasiiradaas oo noqon doono gudiga nabadeynta dagaalka kasoo islaaday degmada Luuq marka koobaad waxaan ka tacsiyeynaa kana xunnahay dadkii ku dhintay kuna dhaawacmay magaalada Luuq dagaalkii ka dhacay waxaan leenahay intii ku dhimateen Allah u naxariisto inta ku dhaawacanteena Allah subxaanahu wa ta'ala si degdeg ah u caafiyo dawladda Jubaland oo uu hoggaaminayo madaxweynaha dawladda Jubaland madaxweyne ku xigeenka koobaad iyo madaxweyne ku xigeenka labaadba waxay maanta ku dhawaaqeen gudiga nabadeynta khilaafka iyo dagaalka ka aloosan degmada Luuq gudiga oo ka kooban golaha xukuumadda dawladda Jubaland iyo baarlamaankaba sida ogsoon tihiinba maalmahan degmada Luuq waxaa ka dhacay dagaalo dagaaladaasoo dad ehela walaala ah wada degan deegaanka wada leh ay ku dagaalameen dagaalkaas oo si yaro fudud ku bilowday meesha uu maanta maraayana aan u wada jeedno dagaalka dawladda Jubaland waxay ka qaadatay kaalimo kaalintii koobaad waxaa soo hoggaamiyay nabadeynta madaxweyne ku xigeenka koobaad waxaana laga gaaray natiijo wanaagsan madaxweynaha dawladda Jubaland wuxuu dhigay gogol magaalada Kismaayo sida labada socotaanba waxaana laga gaaray isafgarad wanaagsan isafgaradkaas ayadoo la gaaray ayaa haddana waxaa soo laabtay shaqaaqo waxaan ugu baaqaynaa mar labaad mar saddexaad iyo mar afaraad in dagaalkaas la joojiyo shuruud la-aan dhiigga daadanaya xilliganna uu istaago waxaa sidoo kale ilaahay idinkiis maalmaha soo socdo berri ama beri dambe soo gaari doona degmada Luuq gudiga la magacaabay si ay nabadeyntaas u bilaabaan waxaan ka codsanaynaa inaad
إلهي هدو يرهدو كقيب قادتان دولد جبلانا وحديارو تهي مركزتا هبين يمالين إني سنكدالين علاداس إن لجوجيه دقمد اللغنا لغو سعوريه نباديدو عيدا مدى دولة فضر الكي سوماليا أياوي الرئيس الليقي كوحدة الشبابي كل هايين ديغان كقيعد إيكو بالكمدوك عبدقاني عصب لا يدم استراي وركان عيدا كحوق دالك سوماليا يكو بددك ديغان كو إسقرب سنة يا إياه ساكا وده هولقل الحوقن وكردن هاورك الشباب وحون هولقل كان يسقار هو قصعدة آقاد ديغان كقيعد إيكو بالكمدوك إيه ديغان نكرو كلو لو سيدان ورقا كوهلي نعيدا مدى هو انتاه أياه دور جهكا ويرر في رسما يكو سقنايين كوحدة الشباب waxa ay ciidamada si baacsanayaan dagaalamayaal ku sugnaa deegaanka qeyad iyo goobo kale oo saake laga dul dhacay saraakiisha ciidanka xogta dalka ee hoggaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in saake 10 lama iloobaan ahay u dhigan al shabaab waxa ayna sheegeen in howlgalka wali socdo sidoo kale na qasaare xoogan ay ku soo gaarsiyeen kooxda al shabaab wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Abdirahmaan Al Cadaala ayaa sheegay in saake ciidanka xogta dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku waabareysteen saldhigyo kooxda al shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolka mudug geesiyaasha xoogay mujaahidiinta deegaanka waxa ay saakay ku dagloo baristeen kooxda al shabaab ee ku sugnaa koonfurta mudug saldhigyadooda waa la burburiyay qasaare ballaaran waa la gaarsiiyay ayuu wuxuu ku soo qoray bartiisa Facebook-ga howlkan saakay ka dhacay gobolka mudug ayaa ku soo aaday xilli uu socday abaabul howlgal marka la doonayo in al shabaab loogu xoreeyo deegaanada maamulka galmudug iyo Hirshabeelle iyadoo howlgaladii hore ciidamada dib uga baxeen deegaanka badan oo al shabaab laga saaray aad buu maatay Cabdiqani Cabdullaahi Cabdi Cusubley oo warbixinta warkaasi in la socodsiinayo wali waxa la socotaan warka dhurnimo markana hadii ay naadoon dhacaasi wararka la xiriira magaalada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ansixiyay qodobo muhiim ah golaha wasiirada xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa ansixiyay heshiis safkarad oo u dhaxaya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha kaasi oo ku saabsan hirgelinta nidaamka hindisaha horumarinta adduunka iyo sidoo kale heshiiska is-afgaradka wada waa markaasi shaqeyneed ee iskaashiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Qatar shirkani uu gudoominayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan halka uu marayo qorshaha isbeddelka qaran ee loo yaqaan NTB 2025 ilaa 2029 iyo bulshada bariga Afrika ayaa waxa kale oo warbixin lagaga dhigay wasaaradda beeraha oo ka warbixisay wax soo saarka dalka iyo xaaladaha beeraha Soomaaliya sidoo kale shirka waxa lagaga hadlay arrimaha isbeddelka cimilada oo la sheegay in qatar weyn ku hayaan Soomaaliya isla markaana ay la daalaa dhacayaan dadka Soomaaliyeed waxa la sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu badan ee la daalaya dhacaya dhibaatooyinka ka soo gaaray isbeddelka cimilada oo ay sababeen dadka ama sidoo kale warshadaha wax soo saarka oo tahay wiil waxaan ku gudu jirnaa wararka Muqdisho ciidamada amaanka ee Soomaaliya ayaa saacadii la soo dhaafay howlgal lagu xaqiijinayo amniga ka wada degmooyinka Yaqshi Darussalam iyo Hilwaa maalmihii la soo dhaafay ka dhacayeen dilo loo geystay dad shacaba ciidamada ayaa baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyo dadka rayidka ay saaran sidoo kale taaskartaani ayaa dadka shacabka gaar ahaan gabdhaha ka aruurinaya indhashareerka halka ragana wata imaamadaha iyaguna ka qaadaya howlgalkan ee ciidamada amaanka ka sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ku soo aaday xilli halkaasii ka dhaceen dilo loo geystay ganacsata Soomaaliyeed sidoo kale ciidamada ayaa maalintii shalay ahayd aruurinayay mootooyinka loo yaqaan feeko oo ay dad badan isticmaalaan walilaamaha amniga ee maamulka gobolka Banaadir kama hadlin cid ay ku soo qabteen howlgaladan ay ka wadaan degmooyinka Hilwaa Yaqshi iyo Darussalam ciyaartoyda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa lagu abaal mariyay koob ay dhawaan kaga guuleysteen dhigooda Garas Valley warbixinta warkani waxa soo jeedinaya wariyaha ayaga Musaf Cali Cadow gudoomiyaha gobolka Banaadir raxna duqan magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaali ayaa xalay waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho taasoo abaalmarin lagu gudoonsiinayay ciyaartoyda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho uu ku guuleystay ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad gudoomiyaha gobolka Banaadir raxna duqan magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaali ayaa waxa uu sheegay in lacag 25,000 oo dollar oo ugu deeqay ciyaartoyda degmada Kaaraan oo ku guuleystay ciyaartii ka dhacday magaalada Muqdisho waa 25,000 oo dollar
مملكة بنتلان يا ورقة صوصاري هذا الكي مدحويناها صومالية حسن شيخ محمود لحريري وضع هذا لذا دبلو فرايا سهراء إبراهيم دعيسو يا دمستري صوركان مدحوينا صومالية حسن شيخ محمود يا شيخي إن مدحنا مملكة بنتلان يا وقلافكو كلا دحيك دول الفدرالهان كلا هالليان تبشود وظهرين ولا هالليان مدحوينا وحور رجوك موجي اسم رواق جراء inu meesha ka bixi doono maadaama sida uu sheegay masuuliyiinta ay horey qayb uga ahaayeen go'aanka wasiir ah oo dalka lagu hoggaaminayay hadalkaan ayuu ka sheegay madaxweynaha kulan casha ahaa oo xildhibaanada labada kale ee baarlamaanka Soomaaliya oo habeen hore ugu sameeyay magaalada Muqdisho waxaana ka dalbaday kulan gaar ah oo uga hortagay fadhiga baarlamaanka hadaw maamulka Bulaan ayaa jawaab ka bixiyay hadalkii oo xalay madaxweynaha jeediyay oo sheegay in intaas aysan ahayn jawaabta ay ka sugeen madaxweynaha hadalkaan ayaa ku soo aaday iyadoo haatan meel xun uu gaaray khilaafka dawladda federaalka iyo Puntland iyo Jubaland oo aan ka soo qayb gelin wajiga labaad ee shirka looga hadlayay arrimaha doorashooyinka kuwaas oo dhaliyay muran xoogan maadaama ay isku khilaafeen saddexda dhinac oo tahay degistiyal qodobada gudaha ee warka duhurnimada ayaa soo dhageysteen bal markana dibadda saraakiisha caafimaadka marinka Gaza ayaa waxay sheegeen ugu yaraan 30 qof oo falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymo ee ciidamada Israa'iil arbacadii ka geysteen qayb ka mid ah marinka Gaza duqeyntani ayaa timi kadib maalin markay ciidamada Israa'iil ay madaafiic ku burburiyeen guri dabaq ah oo ku yaalay wqooyiga Gaza halkaasi oo la xaqiijiyay in 30 lagu dilay ilaa iyo 39 qof oo ay ku jireen 20 caruur ah sideed ka mid ah dhibanayaashan ayaa arbacadii lagu dilay weerar ay ka dhacay deegaanka Salaaxuddin ee degmada Bayt Laaxiye ee wqooyiga marinka Gaza sidoo kale waxa jiray xirooyinka Deir al-Balah iyo sidoo kale Bayt Laaxiye ee wqooyiga marinka Gaza oo iyagana la weeraray aag u dhow halka ay taqaajirtu sheegeen in ugu yaraan 23 qof lagu dilay 30 ayaa diblomaasi ka waa markaasii waxay ka dhigayaan dhacdadaas mid ku dhawaad isla markaana ay dhig badan ku daateen oo hal waa markaasii gudaheed tan iyo intii uu bilowday dagaalka Gaza weerarkan ayaa dawladda Mareykanka waxay ku tilmaantay mid guracan oo markaasii aadna looga argagaxo Israa'iil ay dhowr jeer taangiyada ay ku jirtay deegaanka Qooye ee Gaza tan iyo bishii January ee sanadkan markaa oo ay sheegeen in halkaasii ay dib isugu urursadaan ururka Hamas meelaha ay duqeymahan bini'aadantinimada ka fog ay ka geysteen Yahuudda ayaa ka mid ah degmooyinka Bayt Laaxiye, Bayt Xanuun iyo sidoo kale waa markaasi halka loo yaqaano laba waa markaasi xabaaliyah oo saraakiisha caafimaadku ay sheegeen in bambaanooyinka ay ku markaasi ku garaaceen Israa'iiliyiin kuwa bilooyinkii u dambeeyay halkaasi lagu dilay boqolaal Falastiiniyiin ah warkada hornimo maanta qamisa hiiraan weyn ka dhigaysanaysan dhigistayaal wanaagsan intaas sahri abdirahmaan ayaa soo jeedinaya cusubla ayaa farka farsameeynaa sahri ibraahin ayaa soo saartay in nabad galiyo wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhigaysayda cadda hiiraan weyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www